السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عبر قل اسمع عبر قل هذا إسكاني هذا إسكاني هذا يكون بلا بنتي الله أفرت الصنوب بس كيف الجدي أوح الله لا أوح قوة قرك قرك كتبتي هم رأيت مشرت وضلكوا أي عنها رقبتي يا بي الآن كرنت الآن نظافة الآن إن لله وإنا إليه راجعون هذا في الذي كشرتي بيقول كهرج بيكون صقل كحاب حابه هذا بلا بي سومالنا نصبتها تتصح سومالنا خطر وي اي انا قبل ارجع سيدي دوسين نوسو اديك ستي كحاب حابه معارض كي جبوتي او دمان حركة فرتي كحاب حابه ليش وعد وحاليه دمان شعب ولا هر جبوتي سمرون اساق عيسى عنفر يا عرفت ماشي تكتب دمان تكعبها قبصده دولد ودا جير اسمايستا او لودنيه ماشي لو ما دمه دول لودنيه سمايستا كعفديا قولي قول في سمال سياد ورقتا هوغامينتا مدحوينها جيبوتي اسماعيل عمر قالي ومجدالي مكايستي تلا دلكاسي قرتو ولا قرتو وسؤال في عن وانا سؤال مدغتي رنتي لو باهي ان مدغتي ان كول حدلنو ان اني مدحوينه ورتي لما مدحوينه مرخ لا شيغايو مدحوينه وحا لو نوقدان لا سو دورتي او امدو سو دورتي او امدو جعيشاي مد واحد كان دورنا يا بحيين عين انا استاذ عبد الله وليت تبوت دورش كما دعين دورش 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 انت في يدي 40 لو سو مدغ مخايين وحاس وا بروباغان يا روايه يا احمد لو شبنها ما رتي ان ميلها لبوخينايو لكن وليت جيبوتي حرام بكتي 74 كاس سنوات مدع لو شيغ جيبوتي وا حريه وا اندبندنس وا دوله لهي وليد جيبوتي دولد ما نكون افكا فرانسيسكا marka waxa lagu yiraahdo dowladaha saas oo kala oo fransiisku maartay oo dhodhoobo oo hagaajiyo oo halkaas uu ka dhiga madaragtay dowlad aan waxba kama jirin ee waxa la yiraahdo in eta bananier balena eta bananier waxa ka dhigantay waxa weyn waa dal madaragtay in munaafaqnima oo benabura fransiiskana abuuray wuxuuna dhiga halkaas rag madaragtay marka uu horeeyso aan u dhalin dalka Djibouti Hassan Guuleed isagoo dhowr iyo labaatan jir ah UK miday Garissa Somaliland waa ko oo madaxweynaha Faransiisku dhigay laakiin muxuu uga dhigay Ilaahay ha u naxariistee wuxuu ahaa basaaska Faransiisku ahaa oo wuxuu kamid yahay ragga maalintii abtigay Ilaahay ha u naxariistee Maxamuud Xarbi ragga basaasay ee Faransiiska ku qasabtay inuu Maxamuud Xarbi maalintii gacanta la mariyo Hassan Guuleed ba aabaka waa ko oo Djibouti waa taas waxa keentay inuu Francisco uu madaxweynaha uga dhigo Hassan Guuleed waa ka wiilku wadeerka uu yahay uu Djibouti soo dhigay Francisco na taana raali buu ku noqday sababtoo ah Ismaaciil Cudur Geele isagoo dhowr labaatan jir iyo nooyay mid halka ay Aishaciyo Dilanabe wuxuu sheegtay inuu Dilanabe ku dhashay laakiin kuma dhalan Aishac ku dhashay waana nin madaxweyne asal ahaan Ethiopian oo Habashiya waa taa marka nasiib darro Djibouti ma helin doorasho xalaal ah in madaxweyne xalaal ah haaraan bay ka tahay marka madaxweyne ma ee waa mafia Djibouti haysta mafia aanu ku socono barnaamijkeena waan ku dhigaysanayaa walaal ku socdo siyaad waragtaa heshiiska Somaliland iyo Ethiopia heshiiska safkarad ee horantii sanadkan ay gaareen anigu Sultan Cabdalla Dabarkaale 100% waa soo dhaweynaya waa taa 100% waa soo dhaweynaya oo de Ethiopiana anigu ma leeyahay waxaan haystaa dal walaalaya in talis aan walaalnahay oo aan isku dhignahay oo aan isku taariikhnahay oo aan isku jinsiyadnahay oo Ethiopia Muslim iyo gaal ba ku nool in taas waa mid in Somaliland dawa wadiigeeyaba oo dawa walaaladay marna abtibeeyeen waa walaaladay marna abtibeeyeen oo aanu dad Soomaali baabtii mar maadii Ciise sheeganaya Soomaali ee Soomaali oo dhan baabtii aniga marka waxa weeyaan walaal in Somaliland heshiiskaas horta inay ka baxdana maaha inay ka joogsatana maaha waxa weeyaan waa mustaqbalka Britain soo socda siyaasad ahaan markaan maartay gunta aan ugu doolo sababtoo ah Ethiopia waa mid oo ibaad iyo bad way doonaysa laakiin Ethiopia ina fikirkeeda waxa ima ka dhashay maaha waligeed way ku fikiraysay waana mid oo Ethiopia dad badacas iyo badda madaragtay in ay maanta ay madaragtay ay jeceshay inay ay baab ka furato waa mid oo walama huraan
ummad ma arti boqol iyo 20 boqol iyo 30 milyan ku nool inay saas ku jirto oo ay xabsiga ku jirto horta taas de wax weyn dibteeday leedahay waa mid oo dad maanta fursad oo ay heshay dawladda Soomaaliland fursad baa heshay dahab sababtoo ah markaan ku leeyahay Djibouti madaxweyne ma helin goow iyo labo xasan gule ismaaciil gule ee maafiya heshay oo sababtoo ah dikiraha Djibouti nolosha Djibouti ummada Djibouti maanta way ka gaajoonaysaa rafaad iyo tacab baan ku jirnaa bilaa iskool baanay bilaa caafimaad baanay bilaa nolol baanay nolosha ummada reer Djibouti waxay ka hooseysaa boqolkiiba waxaan oran karaa boqolkiiba konton mil ka hooseysaa ummada Hargeysa ku nool ummada Hargeysa ku nool iyo ummada Djibouti iskuma dhowa ummada Hargeysa lagu leeyahay maar Soomaaliland dowlad maaha ixtiraaf ma helin way ka nolol fiicanta ummada Djibouti sidaa daraaddeed Djibouti maafiya heshay waana mid dhibta taagan baan kuu sheegayaa Cabdishakuuro horta ummadda Soomaaliyeed wayna gabtay Soomaali markaan ka hadlayo Soomaaliland iyo Soomaalida kale ee Muqdisho iyo inta kale oo dhanba iyo Ethiopia wayna gabeen maxay noo gabeen nolosha aan ku jirno Djibouti nolol aad marayn karaysin maaha nolol waxaan ku jirnaa ta ugu xun adduunka marka Soomaalinimada iyo Ethiopianimada markay ku leeyihiin alla ummadda Djibouti walaal baan nahay alla ummadda Djibouti dadka wayaadahan ilaahay ka yaaba iyaga naga naxay waa tahay ummadda Djibouti walaal baan Soomaali way garanaysaa Hargeysa way garanaysaa nolosha aan ku jirno marka aad leedihiin Djibouti waa walaaladeen Soomaali baan nagama naxaysiin waxa weyn waa noo saxab aynu Victoria aan dhameystiro Victoria Soomaalida inay noo kacdo oo ina soo eegto oo itra waa niga gafnay waa niga aamusnay taliskaas wuxuu nii geystay ese maanta ummadda reer Djibouti waan garab taaganay waa ilaahay mahadi Ethiopiana saas leeg Ethiopiana way naga seexantay way naga aamustay Faransiisku wuu na dilay taliska Djibouti wuu na dilay haddaan kaaga sheekeeyo waxa Djibouti ka taagan maanta matag baa ku qabanaya matag waa ka walaal Cabdalla Dabarkaale waxa aad ka dhawaajisay inaad aragtidaada heshiiskaasi aad soo dhaweynayso dhinaca kale xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle waad la socotaa heshiiskaasi si aad aga uga soo horjeedsadeen maxay ku diiday in baad soo oran kartaa waxay ku diiday yihiin way khashifmeen Djibouti oo lagu leeyahay toddoba dikadood baa laga sameeyey Djibouti oo ku leeyahay maaragtay in Dubai Emiraatka waxay u dhistay waa laga Emiraatku intii la yimid Djibouti nolosha ku jirta waa la garanayaa nolol maaragtay tuugnimada oo maafiya ayaan ku jirnay Emiraatku markay yimaadeen yaan magac iyo sumcad aan yeelanay oo halkan ka salaamaya walaalada maaragtay Emiraatka waad mahadsantiin laakiin abaalkiina ragga maaragtay qalbiga nigu haya uu ka mid yahay Sultan Cabdalla Dabarkaale maalin bay imanaysaa haddii Ilaahay raa Emiraatku marka Emiraatku taydhiseen iyo markii ay dikada Djibouti ay xilka geeyeen marka wax weyn Soomaaliland maxay uga soo horjeedaa Soomaaliland fursad bay heshay oo yaasi fursadaas taliska Djibouti ee maafiyagaasiye anigu hadaan joogi lahaa wax weyn Soomaaliland fursada ma helay oo wax weyn Djibouti waxaan ka dhigi lahaa meel ay Ethiopia jeegaysay Afrikada dhan ay wada timaado laakiin gabka iyo foolxumada iyo dhibta ay ummada Djibouti u geysteen maafiyadan oo iyaku lacagaha dikadaha ay cunayaan oo madartay ummada Djibouti ay ka gaajoonayso fursad daaba ay heshay Soomaaliland inay Ethiopia tirada war aniga dikad nii sameynaya Emiraaday anaa dikad nii sameynaya halkan kaalaya halkan ummada Soomaaliland waa ummad madartay mutacalimiina waa ummad wax garanaysa waa ummad madaragtay dhifka ka dhacay Djibouti iyo xaqdarada ka dhacday Djibouti uu taliska u geystay Soomaaliland way kicin kartaa ummadda Soomaaliland ummadda maaragtay Soomaaliya oo dhan bay kicin kartaa marka taa daraaddeed fursad baad maanta haysatiin fursadda kama joogi kartiin Ethiopia way nii baahan tahay wayna ku gabtay oo maaragtay Djibouti dhibaatadee kala kulantay xagga Ilaahay bay maaragtay ay niga timiday marka arrintaas waxaan leeyahay Soomaaliland ha ka joogsanina Emiraatka iyo Soomaaliya iyo Ethiopia waa mustaqbalka dambe ee Soomaaliland heshiisku heshiiska Cabdalla Weyn heshiiskan ay isafkaradkay kala saacadeen Soomaaliland iyo Ethiopia waxa qayb ka in Ethiopia noqon doonto dalka koowaad aqoonsada Soomaaliland adu sideed u aragtaa talaabadaas maya taas waa mid horto madaytay laba calismo weydiinayso Soomaaliland Ethiopia oo qoysa tahay
يدولك وقصيها سومالي نورت مدرت هالك مانت أي تاجنتاي مركل إكت سومالي هالك تاجنتاي مقدشين نورت كم جيتو كسماعي نورت كم جيتو إن سومالي إن قبل سومالي ميل نورت كم جيتو إن سومالي بيبتكت هاجن دور عدد في الاسكوت دلائيو الاسكو قرحين عيو إن كبروها دي مسا وقف وصدح يصدر السنادود مركا سومالنا دي إني بحضو أوي نقطة الدولان ملح بنان ماشي النبادة كجلتا ماشي والالتنوية كجلتا إلا الدونيا ما انت إني بربريو دي وحاران ويان سوماليا يدا دنبقا اسكو قيستي سومالي يدا اسحونا يسا سومالي يدا اسبابين يسا يدا سومالنا يدا ماركا قابستي مركا سومالي يا سومالين أروح عن كم ذي سياسيين أركايا إن لبض سومالية أو ولا أو قوة بريطانية نقولها يا يعني من سنة هاي إذا يكفي عن تاي تما أنت يكوجتو إسماعيل عذر قالوا كبابين لكن قرشها لو ورا إلا دنيا هرجسين لقبو إلا دنيا مقدسين لقبو أنت إسماعيل عذر قالوا ورا حكوا ذا حسن سعيد نكتشيم كوجيرة ما قاتولا حسن شيخ الشيخ محمد هاو نكاس إسماعيل سيارة الجيم كويسة ونكا مغرتي بارلمان كجبوتي يمدي أو بارلمان كجبوتي كنهيري ومد جبوتي ومد في عن ومد مغرتي مدحوينة عيستا ومد مغرتي أن كنت ينينو ومد مغرتي صور في عنا ومد ديموقراسي باكجي في جيم محا لسولونك راوي كويرشيين مدحوينة جبوتي كصوماليا مرادية تاي سياسي أنت أسمغر أنت أسمغر أنت أسمغر إن إسماعيل عدل قيلي ويكادو أنتاي إنو كوشغة إستو حسن الشيخ نيكيس وكاني إنو نتسومالي لن إنو بربريو ويكادو أنتاي ويكادو أنتاي أوتا أسمغر تلبا عالي سمو يدينيسو سببتو هناسا جرى عدل باجرى فيروس باجرى إسماعيل أوقبو وحي عجيبة الله يابلي إسماعيل عدل أوقبو حويان يفو بيضا أوقبو إساق معركة كرو إساقة جبوتي لو قطوصة أيو قنعساء ديتاي إساقة لو قطوصة أيو دولد دي كجيرة مذوال بمدرة وحبين قوارتها اللحياة كندوريها اللحياة مرحوين نعيبك إساقة لكو كيم دي مقرنا أي لكن نعيبك جبوتي لبا عاد اسمو الدينيسو وانا مذو هرقنسة إن لقبو يا سومالي يشيسك إن لقبو لطوان أيو وحا لو سعودا سومالي إن لقب العابو دقال سوكيو وقبيلة إن لقب بابي الله I'm sorry, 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 I'm sorry